sawir yar aan iga sheekeyna. Soomaali qarankeedii oo gaari saaran habeen madowba wuxuu ku dhacay dhooqo. Markaasa maalin walba waxaa sanad walba waxaa la raadiyaa mechanic oo baabuurka ka saara meesha. Mechanicii la keena lugu la baxa u dhuntaa. Marka mid walbo la keeno ama matoorko bar kala baxaa u socdaa. Qaar rugey la baxeen, qaar booloshey la baxeen. Marka noogu dambeysay aan mechanic fiican loo helay. Marka iyaga waxay moodayeen mechanic aan macnaha kuwii kore ayaa loo soo dooray. Markii la arkay ninkan mechanic qatar yahay oo baabuurka hagaajiyay oo nalal ku shiday oo martiisna uu arkay wax yaaba ayaa waxa la ninkan baabuurka u dhaqaajiray wax laga kaxeeyay meesha. Marka wadankeenni maaragtay sidaasaa loogu talagalay inuu dhooqada ku jiro, qarankiina dusha ka saaran yahay gaariga, shicibkiina way saaran yihiin, qofkii loo keenana wax barbuu la baxaa. Marka macnaha baabuurkii gobol baa la xadaa maalin walba. Ninkii noo wanaajiyey oo maamulka noo shiray gaariga u dhaqaajin lahaa matoorka kiciyey, waxaa la ninkan waa nin xunba. Waa meesha laga qaaday baabuurka ku dhaqaajin rabaa. Marka waa saaxiibkay farmaajo.